بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عنا وناس صاحبي الملل با دكتور كسر دوا ذا ورك جدا عالم كاو حلقان وكلا وبرتين برتين وربعين سومالي عن إن سمال تي بدات وندون تان ورك إنه وحكم جبلان أو عديس موقف كذا كأدا مذكر سجا أي سميا نقولها وذا تشجع قرن ما ملك بنتلان وكجوابي هذا الكسر بحب ذا حنا حسن شيخ محمود agaasimaha siayada e ee dalka maraykanka oo safar qasoodi ah ku yimid magaalada muqdisho haddaba waa maxay ujeeddada uu yimid iyo cidda ay wada hadleen ayaad ku daawan doontaan wararkeenna qodobada kale aad daawad doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha somalilan muusa biixi cabdi oo si la yaableh uga hadlay haddii uu fashilmo heshiiska badda ee ula gala etoobiya qodobadaas iyo qodobo kale oo faafaasan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ase yeeshee saaxiibyayaal muuqaal kanhadii uu kusoo gaaro sheergarey si uu gaaro saaxiibo badan nagu soo biro ka mid noqon saaxiibada nagu xiran si aad u heesho wararka iyo macluumaadka ugu dambeeyay ee aan halkan soo gelino waxaan ku bilaabay warsaxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ayaa waxaa lagu caddeeyay mowqifkooda ku aadan go'aanada xasaasiga ah ee xaalay ka soo baxay shirka golaha wada tashiga qaran oo lagu go-aamiyey muddo kororsi hal sana ah oo loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada si dalka loogu qabto doorasho toosa jubbaland ayaa si cad u diiday muddo kororsiga lagu dhawaaqay waxa ayna sheegtay in iyadu aanay qayb ka noqon doonin heshiiskaasi la galay sababta ay ku diiday muddo korosiga waxay ku sheegtay in halkii sano ee hore ee loogu daray maamulada dalka aanay waxba ka fulin waxyaabihii lagu heshiiyey islamarkaana tallaabada hadda la qaaday ay dalka u horseedi karayso faraakda suuriya sidoo kale waxay jubbaland ashaaca ka qaaday in maamulada iyagu ay u madax bannaayihiin doorashadooda sidaa daraaddeedna ay doorashada jubbaland ku dhici doonto wakhtigeeda jubbaland waxay xaq u leedahay iyadoo ilaalinaysa in faraakhda suuriya inuusan dhicin in doorashada herarka kala duwan ay ku dhacayaan waqtigooda aysan dhicin muddo korosi kale sida ku cad qodobka sideetanaad ee dastuurka jubbaland guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland ayaa xaqu leh qabsashada doorashooyinkan golayaasha deegaanka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka jubbaland waxaa kaleo jubbaland ay warsaxaafadeedku ku faahfaahisay sababta ay ugu baxday shirka iyadoo ku dooday inay soo jeedisay in la raadiyo maamulada maqan sida puntland iyo asas khatomo balse dowladda federaalk soomaaliya ay ka hortimid soo jeedintaasi ugu dambeyntii jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka soomaaliya dawlad goboleedyada beesha caalamka iyo shacbiga soomaaliyeed in loo istaago ilaalinta geedi socodka dhismaha qaranka soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dastuurka lagu heshiiyey tallaabada ay qaaday jubbaland ayaa kusoo aadaysaa xili warmurtiyaed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran lagu gaamiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda islamarkaana laysku raacay in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada oo la qabtay bisha sebtembar ee sanadka soo socda labada kunshayolaaatanka dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ee khilaafka uu kala dhexeeyo ay ka dowlad federaal ahaan ay kala hadli doonaan tabashadooda horeyna ay ugula hadleen madaxweynaha waxa uu rajo ka muujiyey in ismara waaga jira uu meesha ka bixi doono maadaama sida uu sheegay mas-uuliyiintu ay horey qayb ugu ahaayeen go-aano masiiri ah oo dalka lagu hogaamiyey hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynuhu kulan casha ahaa oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka soomaaliya uu habeen hore ugu sameeyey magaalada muqdisho waxaana uu ka dalbaday kulan gaar ah oo uu ka hortegayo fadhiga baarlamaanka haddaba maamulka puntland ayaa jawaabka bixiyey hadalkii uu madaxweynaha soo jeediyey iyagoo sheegay intaasi aysan ahayn jawaabtii ay ka sugayeen madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh xujooyin badan baa ku maqnaa oo caleemasaarkii madaxweyne deni oo isaguna uu ka soo qaybgalay ayuu dani dhigay gogol soomaaliyeed madaxweynahana aqbalay markii uu xamar u tegayna uu gogoshii diiday taas waxaa xigay dhowr goor oo kale oo ay ka mid ahayd maalintii nabadda adduunka waxa uu madaxweyne dani goob fagaara ahii uu ka sheegay in puntland ay wadahadal diyaar u tahay oo mas-uuliyiintii halkaasi joogay uu sheegay in ay fariintaasi ay qaadaan wayna u geeyeen ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee puntland maxamuud cdi diir oo b b cdawarsisnhadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan meel xun uu gaaray khilaafka dowladda federaalka ah iyo puntland iyo jubbaland oo aan kasoo qeybgelin wejiga labaad ee shirka oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka kuwaas oo dhaliyay muran xoogan maadaama ay isku khilaafeen saddexda dhinac madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa ku adkaysay inaan laga hadli karaynin doorasho iyo masiirka ummadda إلى شركة لجه شيو وحياة بها يرير دعوين حسن شيخ محمود رئيس الوزاري سحمزة أي اسكو دي بطن أحمد مدوبي أي عيان أجنده دا سياسة بل سكو ما يسن قولي سن أغاسما هيا دا سردوان كمريكن كيسي أي دا ويليام جاي بحانيس أي بغشو وحاو كوي مد مغالا دا مقدوشة عاسما شي حسن شيخ محمود أغاسما ها سردوان كسومالي ها عبد الله سنبلوسي horaantii bishii janaayo labada kun afar labaatankii ayuu sidan oo kale muqdisho u yimid sargaalkan xilligaas oo uu la kulmay madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimihii hore nisa mahadsalaad agaasimahaasi ayada maraykanka iyo sidoo kale madaxda soomaaliya ayaa iska xogwaraystay arrimaha gobolka amniga iyo iskaashiga soomaaliya iyo maraykanka marka laga soo tago xiisadda ka taagan gobolka waxaa meesha kasii baxaysa shuruucdii caalamka ee kala xakameynta dowladaha looga hortegi jiray maraykanka ayaa lagu xantaa inuu saameyn ku leeyahay xiisada ka taagan gobolka geeska afrika waxaana qodobadii laga wada hadlay ka mid ahaa xiisadda soomaaliya iyo etoobiya dowladda soomaaliya ayaa ku adkaysatay inay ka hortageyso dhamaca itoobiya ay ku dooneyso badda soomaaliya waxaana dowladda soomaaliya iyo mareykanka ay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay wadajirka madax banaanida iyo gobolnimada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya لنا على سومالي لان هدي إنه يجنو مدحونها سومالي لان موسى به عبدي أي مركي هو رئيسي لما فلان أو هاللي الله هدي أو فشل مهشي إسكاي هرانتي سنة كان على سعيد نيتوبيا الشيء إسكان أو إن كاي كده جان موسى به رئيس الوزراء أبي حمد أي نيتوبيا هو قال إن يا إن أي سو بيها سوماليا تاس أو سي هذا كاي هو أرتم الدولة الفدرال أو إذا كان كتل مانتشر عدرو أي حد جذب كذا ناقرا نمدهدام madaxweynaha somalilan oo waraysi siina iyo b b c da ayaa sheegay inaysan waxba ku waayeyn haddii uu fashilmo heshiiska etoobiya uuna la mid noqon doono uun heshiisyada dalalka ay la galaan dhigooda ee socon waayay iyagoo iska indhatiray diidmada dowladda federaalk soomaaliya muxuuna yeelayaa annaga ayuu yiri madaxweynaha soomaaliya muuse biixi cabdi dhinaca kale madaxweyne muuse biixi oo waxaa laga weydiiyey muddada dheer ee uu qaatay saxiixha heshiiskan rasmiga itoobiya ayaa ku antacooday in wakhtiga uu qaadanayo ayna saxiixi doonaan xilliga ay isla gartaan labada dhinac waqtiga ay labada dowladood ay isla gartaan ayay saxiixayaan heshiisyada waqhtiii dheer ayay qaataan haddana ayuu yiri madaxweyne muuse biixi oo ka warwareegayay sababta ka dambeysa in ilaa ay hadda aan la saxiixin heshiiska rasmiga ee is afgaratiga ay horraantii sannadkan ay qalinka ku duugeen somalilan ee itoobiya somalilan oo muddooyinkii dambe baahinaysa in dhowaan ay la saxiixan doonto heshiiska rasmiga itoobiya oo dhulbadeed ay ugu badalinayso aqoonsi ayeesho ayaa haddana muujinaya in aysan waxba u noqon doonin haddii uu fashilmo heshiiskaasi si kastaba ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa dagaal adag la gashay is afgaradkan iyadoo etiobiyana ka dacweysay fagaaraha caalamka isla markaana cadaadis horlay ku saartay sidii ay dib ugu joogsan lahayd saxiixa heshiiska rasmiga kaas oo hadda fashil qarka u saaran intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna wararkii oad kale socoteen warbaahinta rn somaali tv intanu warkaanwakiisign ku kulmi doononabadgelyo